qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka ay ku bahoobeen tv-yada madaxa bannaan ee siba ee ka howlgala gudaha somalilan ayaa dhaliila hanaankay wax u wadaan guddiga ka hortaga xanuunka covid-19 ee xukuumadda somalilan u saartay waxayna mas-uuliyiinta tv-dana sheegeen in lacag gaadhaysa 1 milyan iyo badh oo loogu talagalay wacyigelinta cudurkaasi ani warbaahinta kala duwan ilaa haatan waxba ka soo gaadhin iyagoonoo soo jeediyay madaxweynaha somalilan muuse biix cabdi inuu arrintaasi wax ka qabto wuxuu darin yahay jiraa'id maanta inaanu ka hadalno guddida heer qaran ee covid-19 ee u dhowaan oo caawiya madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo aanu kaga cabanayno inaan haba yaraato wax wada shaqeyn la yeelan tv-yada daqaalihii loogu talagalay in madaxweynuhu wacyigeliyaan aan waxba naga soo gaadhin waqti xaadirkan aan wada ogtiino telefishinada runtii aad uga shaqeeyaan wacyigelinta waayo dadka wadadkayga u naxaynaa dadka wadalkayagii annagaa isxilqaanay laakiinse waxaa loo baahan yahay in guddidu de mataqaanaa kaalintiisa ay qaadato oo ay mataqaanaa wax wacyigelin loogu talagalay telefishinada ee dhaqaalaha inay mataqaanaa daa soo gaadhsiso waan ognahay inay xukuumadda soomaaliland u hasteysay lacag dhowr milyan ah waan ognahay inay mataqaanaa meelo badan dhaqaale naga soo galay dhaqaalihii umadda wax loogu qaban lahaa ee mataqaanaa xanuunkan laga hortegi lahaa ee umadda laga wacyigelin lahaa wax looga fadhiya wax weeye guddida sida uu maxamed caabi sheegay waxaanu ka simannahay si toddobaacnimo ah ayaabaanu kula shaqaynaa guddiga heer qaran annagoo isxilqaana wax dhaqaale aana kuma qabno wararka 24 saacadood iyo barnaamijyada iyo wacyigelinta ka baxay tv-yadeedu waxaanu dhaqaale ku qaadanay maaha haddana waa kaa maalin walba miidiyaha ay la soo hortaagayaan ttv-yada maqan dhaliishu waxaan aaminsanahay inaana xaggayga fadhiina iyaga xaggooga fadhido oo aanay weli soo samayn hal wacyigelin oo coronavirus ku saabsan oo bulshada lagu wacyigelinayo oo tv-yadeeda loo keenaani jiray marka waxaan ka codsan lahayn madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan ee guddigan magacaabay inuu hawshaa hoos u eego wixii uu ugu talagalay bulshada uu isagu mas-uulka ka yahay in lagu wacyigeliyana inuu telefishada madaxa bannaan le ay helaan waxay sheegeen guddidaasi in lacag ay ku baxday wacyigelinta annagu ilaa iminka ka tv ahaan ma ogin ama nama ay soo gaadhin lacag guddidaa nagaga timi 14,000 baa madaxtooyada nagaga yimi aanan ugu mahadnaqayno madaxweynaha oo tv-yada kunkuntu 14,000 tv oo kunkuntu la rasiiyey ilaa maalintii cudurkan yimi ilaa maalinkan maanta telefishinada shaqadan waxaan u wadnay si xawliya maalin kasta waxaan soo tabinaa wasaaradda caafimaadka annagoo si gaara ula wada shaqaynayna halku marayo inta laga helay cidda samaysata marka mudane madaxweyne waxaanu kaa codsanaynaa in aanu qoladeeda telefishinadu telefishinada madaxa bannaan ay hesho wada shaqayn tan ka dib madaxweyne baaqan oo adiga kugu socda waxaanu kaa codsanaynaa arrinkan inaad hoos u eegto mar koowaad iyo mar labaadba oo runtii baaritaan rasmiya lagu sameeyo arrinkani waa arrin muhiima oo waxaynu ka hadlaynaa waa nolol iyo dhimasho iyo dadkeenna sidii ay akhyaartan meesha fadhidaaba ay sheegeen sidii dadkeenna looga badbaadin lahaa cudurkan ilaahay ay naga badbaadiyeen annagu diyaar baanu nahay saxaafaddu weligeedba diyaar bay ahayd qayb lixaadlena way ka qaadatay laakiin waxaa muhiim ah cadaaladda inaan laga tegin wixii loogu talagalay arrinkan in hal horta marka ugu horreysa waxaan halkan u marinaynaa baaq madaxweynaha oo leenahay maanta aafadan dalka haysata in dhinac looga soo wada jeesto in wax laga qabto inay transparencygaas muuqdo shilin walba oo ama hay-ada ka yimaada ama dowladda ka yimaada ama dadweynaha ka yimaade meesha loogu talagalay inuu gaadho waa waajibna wada saaran haddii taa la waaya madaxweyne dee wada shaqayntii ma qumanaanayso oo mar haddii baad noqonaysaa foosta doloosha wax ku shubaya marka transparencyga waa in la helaa waata keliya dowladnimona ku dhismi karto dalla ku dhismi karto xanuunka wax lagaga qaban karo inta waxaan ku darayaa aan halkan u marinayaa ninka layaa xuseen deyr oo shalay saxaafadeed qabtay xuseen waxaan leeyahay maaha brojekyadii business as usual ee maanta dhimashaa taalla maanta dhimashaa taalla xuseenow wax waliba haddaanay cadaanna dee waxa weeye wax ka soconaya maanta dowladdana dee madaxweyne loo duurtay baa jooga mas-uuliyadda koowaad isagaa yeelanaya marka madaxweyne waxaan halka ku marinaynaa inaad hawsha iyo transparencygeeda wax nagala qabato waa qodob taasu annaga waxaad moodaa xaalkayga wuxuu marayaa soomaalida waxaa ku mahmaahdaa ciisena socod ka dhammaah abeesana samir ka dhammaah ciise waa ka xeebta dego wuxuu abeese ka tallaabsado marka dambe waa ku dhufanaysa waxaanu isxilqaano oo na wax badan dhowra halkan magaalada waxaanu aragnaa bahalihii afka lagu xidhanayo de farmasiyada la iibgeynaya maalin walba noolagu yeeraa waxaansna wax ka hadlina oo taas waxay kalena taalaysaa guddida iyo credibility-geedii laakiin maanta mar haddii la yidhi 1 milyan iyo bar baa qabtaan
أنا أقول شوني مقالة دي دين أنا كل هذا الواحد نتأكل فيه إسمان أحمد إسمان سابتي في أرجيسا.